Guddoomiyaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Gobolka Saraar Dr. Ibrahim Axmed Salabaan ayaa kormeer ku soo maray ceelasha kala duwan ee xooluhu ka cabaan ee ku yaalla deegaamada Wadaamogo, Ceeldhaab iyo Oogo. Guddoomiyaha ayaa u kuurgeliyay caafimaadka guud ee dhanka xoolaha ee deegaamadani, waxaana sidoo kale socdaalkiisan ujeeddadiisu ay ku saabsanayd dabagal uu ku sameynayay daaweyn dhowaan ay samaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, kaasi oo ahaa muddo 10 cisho ah oo lagu daaweynayay inta badan xoolaha kala duwan ee deegaamada gobolka Saraar. Guddoomiyaha ayaa waxa warbixino kala duwan ka dhageystay dadka xoolo dhaqatada ah ee xoolahooda ay ka cabayeen ceelashaasi, waxaana deegaanka Ceeldhaab warbixin ku siiyey Salabaan Jaamac Ducaale oo ah madaxa xafiiska Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee deegaankaasi Ceeldhaab. Jabna maanta waxa weeyaan Ceeldhaab ceelkii xoolaha ugu ay reebeen ugu xoolaha badnaa haddii aan laba kuureeyo. Waxaa nagu soo booqday guddoomiyaha xanaanada xoolaha gobolka Saraar Dr. Ibrahim, anagoo ku dhex jirna daaweyntii xoolaha xoolahao iminka isku soo guurguuray. Hadda laba kolay waxay soo saaray inkastaan kiisas waaweyni jirin, haddana kolay bushi ma waayeen markay isku soo galaan. Tiim Ibrahim iyo tiimka waa noo yimaadeen maanta daaweyntaasaan ku dhex jiraa. Xaaladu iska alxamdulilah, dhulka wuxuu ka yar jirtay in doobyaar cideer doob xumo. Xaaladu iska alxamdulilahi rabbil caalamiin. Tiimka iyo Ibrahim iyo tiimkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, sida dhaqsahalay maalin walba noo barbar taagan yihiin ama ay nooga warhayaan ama xaaladda ula socdaan. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Gobolka Saraar Dr. Ibrahim Axmed Salabaan wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkiisan. Maanta oo bishay tahay 13 oo aanu kormeer sida caadada ahayd kormeer aan ku marayno gobolka oo ah xaaladda caafimaadka xoolaha iyo siday xooluhu caafimaadkoodu yihiin. Annagoo maanta maraynaa deegaankan Ceeldhaab oo xoolo badan isku yimaadeen oo dhulka ceelasha xooluhu ka cabayeen ah, taasoo hadda jiran kormeerkan joojino aan markasta aan ku marno xoolaha si aynu u ogaano xoolaha caafimaadkeena, waayo waa lafdhabarka dhaqaalaha in laga warhayo oo markastaba si joogtaa xoolahaas laga warhayo. Markastaba anaguna waxaanu tallaabo kasta aan ku qaadnaa oo aan kormeer ku sameynaa, aanu dirdar gelinaa timamka daaweynta xoolaha iyo caafimaadka xoolaha inaan ka warhayno. Maanta halkan baan ku sugannahay, waxaanu kormeerkeedu nooga bilaabay dhul badan oo horumarayna. Dhowaanna waxaa soo xarooday 2 tiim oo daaweyn ah oo 10 cisho oo daaweyn ah oo gobolka ah soo kormeeray, oo ay 2 tiimi ay daaweyn ka sameeyeen 10 tuulo oo deegaan ka mid ah dhulka xoolaha badanah. Taasina anaguna feedback ka soo noqday iyo xoolihii si ay dadku xoolihii ula jaan qaadeen caafimaadkoodii iyo xoolihii aan labaduna aanu la eeginay aan kormeerkeedana aan ku eegnay timanka ayagana ka doobaxnay. Xaaladda caafimaadka xooluhu aad bay ku fiican yihiin. Roobkiina qayb gobolka ka tihiin qaybna ka mid tihiin. Insha allah waxaan rajeynaynaa roob buynu ilaahay noo shubo, taasina waan rajeynaynaa hadoo alla ka dhigo ee xoolo dhaqatada ah, taasoo aanu samayno bil walba si aanu si joogta u ogaano xaaladda caafimaadka xoolaha kana warhayno. Waayo dhul lagu soo guuray deegaamo badan ay ku soo guureen, marka si joogta baan doonaynaa inaanu ula socono markastaba xaaladda caafimaadka xoolaha soo dee ah in laga warhayo markastaba waqti kastaba saacad walba oo dhaqaalaha wadanka uu ku xiran yahay. Xoolahiina waa lafdhabar dhaqaale oo ah, taasaanu anaguna tallaabooyinkan qaadinayna taasaa ka mid ah. Insha allahna waxaan rajeynaynaa kambiinada kala daaweyntuna way soo socdaan. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.